بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو واناكسن داوود يال كوسو دواادا وركي فيدنيمو اي ورباهينتا دلجير وركي فيدنيمو waxay idin la socodsiin doonta caawanigo ay qara Saciid Xasan iqraaragsan qodobada warka fiidnimo waxa kamida shirki golaha wasiirada Puntland oo looga hadlay amniga iyo in roob doon la isugu soo baxo maalinimada khamiista ee soo socota taliyaha ciidamada booliska Puntland oo eedeen u jeediyay qaar kamida maxkamadaha ku yaala Puntland madaxweynaha Puntland oo boosaaso kulan kula qaatay ganacsatada garowe oo lagu qabtay xuska maalinta la dheelmiyay Nabi Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee madaxweyne ku xigeenka Puntland oo ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayaan ardayda jaamacadda BSU ee garowe dawladda Itoobiya oo sheegtay in ay dib u eegis ku sameyn doonto waaxda maamusha duulimaadyada taasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Korra waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho war haatan naga soo gaaray Iqra waxa uu sheegayaa in qarax jugtiisa laga maqlay uu ka dhacay goor dhoweyd qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir wuxuuna si toos ah qaraxaas uga dhacay afaafka hore ee iskuul Bulusiya ee Muqdisho. Qaraxa ayaa ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay lama oga ilaa iyo haatan qasaraha dhabta ee qaraxaasi ka dhashay qaraxa kadib ayaa waxaa la maqlayay rasaas xoogan oo ay iswadaarsanayeen ciidamada iyo sidoo kale raggii weerarka soo qaaday weerarkan amaba qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyay ay ka wadeen howlgallo guriguri ah iyadoo ay inta badan xirnaayeen wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho shirkii golaha wasiirada ee amniga ayaa maanta looga hadlay sidoo kale xaaladda ammaanka iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan Muqdisho xilli baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya u yeereen wasiirka amniga Soomaaliya taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale gaashaandhiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta daafuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo qayb ka ah fududeynta ama sahlidda ganacsiga waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga ee hadda lagu guuleystay hirgelintiisa uu ganacsatada Soomaaliyeed siinayo fursad wanaagsan maanta aan bilaawno dadkan inaan tababarno maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisno maanta aan bilaawno kalsooni annagu aan isku filanahay inaan gaarno dowladda iyo ganacsatada marka waxaa laga rabaa inaan isu fiirino wixii wasiirku ka hadlayo trade balance-ga uu yeeray aad aragtaan nambarkaas sida uu kala durugsan yahay oo la rabo inaan soo yareyno waa inaan marka ganacsatada u fududeynaa ganacsigooda ku dhiirigelinaa meesha aan ku dhiirigelin karno ay arkaan in dowladdoodu iyagu ay u adeegto iyaguna inay fahmaan haddii ay rabaan in dhaqaalahoodu kor u kaco waa inay haystaan dowlad u adeegta waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor u soo kacin waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududeyn aqbalina inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka waxaan rabnaa inaan ku caawino shuruucda idin fududeynaha ganacsiga dowladnimada idin fududeynaha ganacsiga laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin dalka musuqmaasuqa lagala dagaalamo ganacsatada ganacsigooda kor u kaco markaasaa dowladduna canshuur helaysaa dalkana shaqo loo abuuraayo waa tallaabo bilow ah waa soo dhoweynaya haddii ilaahay iraado waxaan rajaynayaa marka sida hawshan aad u qabateen in ay noqoto tallaabooyin wasaarad waliba ay qaado wasaaradda maaliyadda waxay qabato bannaanka ay soo dhigto antidhowrka guud cidda uu soo baaro oo khalad lagu arko bannaanka la soo dhigo wasaaradda kalluumaysigu waxay qabato meel ay shacabka Soomaaliyeed ay ka galaan la soo dhigo waa in dowladnimada aan shacabka Soomaaliyeed u daadijinaa waxaa dib u habeyn ku socdaa arrimaha dhaqaalaha arrimaha ganacsiga arrimaha siyaasadda
arrimaha amniga iyo ciidamada waan rabnaa askari walba oo Soomaaliyeed oo dawladda Soomaaliyeed u shaqeeyo inuu xuquuqdiisa helo mid walba oo la diiwaan geliyay oo dawladda Soomaaliyeed u shaqeynayana dawladda Soomaaliyeed ayaa ballan qaadaysa mushaarkiisa inuu qaato hal bilnaan ay ka maanaan qof waliba oo dawladda Soomaaliyeed u shaqeeyay maalintii la doortay ilaa madaxweynaha la doortay madaxweynaha ilaa haddana qof waliba ciidan iyo ciidan la'aanba waa la siiyey mushaarkiisa haddii uu ka soo baxay shuruudii loogu talagalay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka dawladda Soomaaliyeed kulligood hal nidaam ay ku diiwaan gashan yihiin waa la ogyahay qof waliba meesha uu ka shaqeeyo siduu ka shaqeeyo diiwaangelintu markay dhammaato shaqada kale waxay noqon doontaa ma joogaan meeshii loogu talagalay mashruuca isla xisaabtanku waxa uu noqon doonaa mashruuc dheer oo socda laakiin xuquuqdeenna waxay tahay in qof walba oo dawladda u shaqeeya askari iyo shacabba uu helo xuquuqdiisa qof walba xuquuq la siinayana ay noqoto qof dawladda Soomaaliyeed u adeegaysa cabdiraxmaan waabri warbaahinta daljir muqdisho shirkii golaha wasiirada puntland ayaa maanta ka furmay magaalada boosaaso waxaana shir guddoominayay madaxweynaha puntland shirkaas ayaa waxaa looga hadlay amniga iyo abaaraha puntland waxaana warkaas inoo eegaya wariyaheena xasan haykal shirka golaha wasiirada ee dawladda Puntland oo markii ugu horeysay ka furmay magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga ee Puntland oo shir guddoomiyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa looga hadlay amniga magaalada Boosaaso iyo xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Puntland waxana lagu dhawaaqay in roob doon la sameeyo maalmada Khamiista ee ugu soo aadan iyadoo la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada laguna amray ganacsatada in ay albaabada u xiraan goobaha ganacsi hadaw markii uu shirkaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda diinta iyo qafta Cabdiwali Sheekh Xamud oo faahfaahin ka bixiyay shirkii golaha wasiirada ee Puntland iyo qodobadii looga hadlay waxa magaalada Boosaaso ka qabsomay shirkii ugu horeeyay ee golaha wasiirada Puntland ay yeeshaanin shirkaasna waxa shir guddoominayay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani runtii shirkaasi muhiimad gaar ah ayuu u lahaa gobolka Bari amnigiisa gaar ahaan magaalada Boosaaso waxa horay u jiray oo madaxweynuhu magacaabay gudi heer wasaaradeed ah oo magaalada ku soo horeeyay si ay u eegaanin oo uga baaraan deegaanin arrimaha dhaqaalaha arrimaha amniga iyo horumarinta magaalada Boosaaso iyo sidii reform loogu sameyn lahaa wax badan oo maxaan ku ilaahdaa gobolka arrimihiisa ka mid ah runtiina waftigu wuxuu qabtay arrimo aad muhiim u ah oo waxyaabaha loo xil saaray ka mid ah oo runtiina ay dareemi karaan in dadka reer Boosaaso ay dareemi karaan gudigaasi waxa uu qabtay maxaa yeelay dawladdu waxay mudnaanta koowaad siisay dawladdan cusub madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo madaxweynaha ka yahay mudnaanta koowaad waxay siinaysaa amniga ayay siinaysaa waxa weeyaan si mahaanku yiraahdaa amni joogta qof kasta oo reer Puntland ugu noolaado waxay ka hormarinaysaa maaha amniga waxay ka hormarinaysaa ma jirto dawladda cusub ee Puntland oo uu hoggaaminayo Saciid Cabdullaahi Dani qodobka labaad oo laga hadlay shirka golaha wasiiradu ay ka hadleen wuxuu ahaa abaaraha saynu ognahay abaaro baan ayaa ka jira dalkeenna oo aad u xun harraad ayaa jira biyalaan ayaa jirta ceelashii ayaa dumay qaar waa dowreen oo biya la'aanba ka dhacday goluhu wuxuu isku raacay arintaasi maalinka khamiista ah ee soo socota hadda leedmo ee bisha abril ay tahay 12-keeda dhammaan in hay'adaha dawladdu ay fasax yihiin maalinkaasna loo soo bixi doono roob doon waa maalinka khamiista ah ee soo socota ee bisha abril ay tahay 12-ka dhammaan dawladdu waa xiran tahay dhammaan iskuulaadku waa xiran yihiin dhammaan waxa weeyaan meheradaha waa la xirayaa waxaa loo soo baxayaa si roob doon loo sameyn lahaa ilaahay loo tuugi lahaa oo loo bari lahaa sababtoo ah waxa abaartayna ka qaadi kara oo ilaahay ayaa inima uusan jiro arintaasi waa arrin la sii faafin doono ilaahay inta laga gaarayo maalinka khamiista ah laakiinse waxa golaha wasiiradu si dhammaystiran isugu raacay madaxweynuhuna amar uu ku bixiyay maalinkaas in laga dhigo maalinkii roob doonta la sameyn lahaa ilaahay la bari lahaa dhammaan hay'adaha dawladdu way xiran yihiin ay fasax tahay dawladdu maalinkaas
وحكس أو مكان كورا هذا قد كسو دورات وش غير إنسان فسح تاي مهر هذا الحريه إسكولات كل الحريه ما له واحد برشة الحريه للصوب حيوه دت كرير بنت اللان ورنا يصوب حيانين أو مجالك استا دت كدجناء كصوب حيانين سيره الله بريو أو إله الله توه شركة يجي مانتا فضبة أيها أقول مهم سنة وحيابه لقيا هاللي قطب كل بعض وأبارها كسرنا واحد رجينا أو دولة وعاد يعاد وحوشنا يسا إن أي سوسو بحانين تذكر هي البنت اللي أنسي إلهي الله خصو أو إلهي الله بريو ما هي الربضان تشروط بيلا رهي وهاكسي ما ذهدينا حتى بحنكر شروط ديلا إن سدح بريو هوري طلا صومو تذكرين إسعفيانين ما ظالمت لك لقلا إن ليسوق ليو ووحا ويا المهان كل هذا قفك أكستاه ظلم يقول عدك لو كقلاي أما قف وكقلاي أما خولة حتى وياه والسمايي إنو عليو مركا وحيابها سي هدي أيسن حتى أدعي كرين وصدح لها بري أين نسومي كرين وحالا إنا كربا إنا نصبحنا مالنكاس إلهي أين نبرنا أين نقرحونا وقرحضو إنا كل عضو دعمها كرو التاقنا إلهي أين نبرنا سي إلهي رحمدو إنا وصيو وحانا كرجينا إنا هدي أين نصدها سمينا إلهي سبحانه وتعالى إنو إنا سيندونا رحمد دق دقا ووحا ويان دمان سوماليا قارتا إنو إلهي نصيدونا وبالله توفير وإن سلام يا السلام عليكم ورحمة حسن هيك الورباهين تدلجر بوصاص تليها عيدن كبوليس كبونت لان محيدين أحمد موسى أيها إذين وجه ذي قار كمدة محكمة ذا كويا البونت لان وركاس وحي نوفا فاين يساوريه النفاذ مدقن داهير هذا الكن أيا وحاو كشيغي قوب فقاراه ولقو قباي خمر أي عيدن مدى أمان كسو قبتين قدها مقالة بوصاصو runtii maxkamadaha darajada koowaad shaqadu siday tahay bay inta badan u qabtaan inta badan laakiin maxkamadaha darajada labaad ama raafaanku ninka asadda intaas keenay bari subax waxa laga yaabaa saddex bari ka bacdi inuu joogo banaanka joogo oo maxkamadda raafaanku ay sii deyso oo tiraahdo xukunkiina waa jabin inta kalena ka gadaaniri waa ganaaxnay waa yeelay waxaan codsanayaa maxkamaduhu inay fasahaadka ka qayb qaadan dalka la fasahaadinayo akhlaaqda la dhuminayo diinta la dhuminayo lagu cayaarayo maxkamaduhu inay ka qayb qaadan waliba maxkamadaha raafaanku inay ka qayb qaadan waayo qofkii oo toddoba beri aan xirayn suuqa hadduu yimaado dee meeshii buu ka bilaabaya laakiin qofkan hadda hadduu saddex sano xiraado ama laba sano xiraado waa soo hanuunaya waa waxbuu way suwaansanayaa laakiin toddoba beri maalinta toddobaad wayna dhacdaa maxkamadaha dhammaan way ka dhacdaa waa joogay anugu dhowr intaasoo kiis baan joogay shan afar boqol iyo xoogaa nimaan ku qabannay oo khamiistii arbacadii la xakumay khamiistiina jeelka la geeyey sabtidiina la soo daayey baan indhaha saaro goob joogaha waxaa dhaqanka iyo akhlaaqda dilayana waa waxaa iyo dadka fududaynaya fasahaadka fududaynaya sida maxkamaddu amartay baa loo fulinayaa aad iyo aad baadna u mahadsantihiin ciddii soo qabatay waa la abaal marinaya faadma degan daahir warbaahinta daljir magaalada boosaaso madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi danay ayaa xalay kulan kula qaatay ganacsatada gobolka bari xarunta madaxtooyada kulankan uu madaxweynuhu la qaatay ganacsatada ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka bari kan degmada boosaaso mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda dowladda puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada puntland wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga puntland cabdulaahi cabdi xirsi ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay muhiim u ah oo dhex maray ganacsatada puntland iyo dowladda puntland oo hogaaminayay mudane saciid cabdulaahi dani kulankaas waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo la xidhiira horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo amniga waxaana furay shirkaas guddoomiyaha gobolka wuxuuna ku nuxnuxsaday sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha iyo ka wada shaqaynta amniga guud ahaan ummadda puntland gaar ahaan ganacsatada iyo dowladda puntland madaxweynaha ayaa isna sidoo kaleeto hadalka qaatay oo shirka guddoominayay wuxuuna ballan qaaday inay dowladdani diyaar la tahay wax kasta oo dhaqaalaha waddankan lagu horumarinayo
markaasna xasiloonida iyo amnigana sidoo kale lagu horumarinayo. Kulankan oo muddo socday oo ganacsataduna ka hadleen fikrado badan oo wax ku oolan iyo go'aano badan oo ay hore u gaareen soo jeediyeen, waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin dowladda inay garab istaagaan. Waxay ballan qaadeen inay rabaan maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalahaba inay kor u qaadaan. Ganacsatadu waxay ballan qaadeen dowladda inay garab istaagayaan boolasiga ama shuruucda dowladdu la timaadana ay gacan ku siinayaan. Shirka oo socday muddo adiga 2 saac waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha, wuxuuna ku soo xiray dowladdani inay qorshayaal badan oo dhinaca horumarinta iyo amniga ay yeelatay oo uu ka soo baxay shirkii jihaynta siyaasadda Puntland oo dhammaaday 15-kii bishii lasoo dhaafay, kaasoo ku qotamay in xoogga la saaro dowlad wanaagga, in xoogga la saaro horumarinta dhaqaalaha, in xoogga la saaro horumarinta iyo xoojinta amniga. Runtii arrimo badan baa laga hadlay, waxyaala badan caqabadaha sidoo kale oo laga hadlay baa jiray, iyagana waxaa laga gaaray sidii wax looga qaban lahaa, sida horumarinta dekedda, horumarinta eeroboorada, horumarinta infrastructureka, wax badan baa laga qabtay, shaqaalaynta dhallinyarada. Arrimahaas oo dhan waxaa la isla gartay in laga wada shaqeeyo, wuxuuna shirkaasi ku dhammaaday is-afgarad iyo in horay ummadda Puntland oo gacmaha iswada haysata. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalintii la dheelmiyey Nabi Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabaddan oo lagu xusay habeenkii la dheelmiyey Nabigeenna Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa ka dhacday masjidka Jaamaca ee magaalada Garoowe, waxaana ka soo qayb galay culimada Ahlus Sunna wal Jamaaca ee gobolka Nugaal. Culimada ayaa ka sheekeeyey siirada Nabigeenna iyo sida ay u dhacday dheelminta Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Subxaanalladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa alladii baaraknaa xawlahu. Bal u fiirsada walaalayaal, waxa huma oo dhan ka nasahan, waxa nusqaan dhammaantee ka nasahan, waxa loo nisbayn karay nusqaan, wax walba oo nusqaan gelin kara ilaahay subxaanahu watacaala isagaa iska nasahay. Ilaahii addoonkiisa cabdihi nabiga kool bay u tahay iyo ammaan, cabdihi addoonkiisii buu dheelmay. Xaggee buu ka dheelmay? Min almasjidi alxaraam, masjidkii xurmada lahaa. Nabigu wuxuu joogay meesha xadim la yidhaahdo oo macnaha xijru ismaaciil oo aad aragteen, halkaas buu jiifay nebigu sallallahu calayhi wasallam, halkaas baa buraaqa lagaga qaaday, waxaa la geeyey nebiga sallallahu calayhi wasallam masjidul aqsa, masjidkii fogaanta badnaa, masjidka marxalada waa sheegnay. Waxa u dhaxaysa masaafo lagu qiyaasay 1250 kiilomitir oo nebigu sallallahu calayhi wasallam uu laxadaad ku jiray, laxadaad ilminicsiyaal maca sabooyinkii maca magaranaysa xadradii, wixii oo dhan uu nebigu sallallahu calayhi wasallam waxyaaba yar oo laxadaada ku jiray. Nebigu sallallahu calayhi wasallam masaafada innagu waxaynu naqaanaa macnaha u dhaxaysa labada masaajid, buraaqaasuu nebigu saaraa. Axaadiisu in badan buu wuxuu sii maray oo jidka ku sii maray, oo hadday macnaha udug tahay, hadday dad xun tahay, hadday ma garanaysaa ay dad fiican tahay, hadday ma garanaysaa ay salaaddu tujiyey ku tujiyey ambiyada tahay, hadday ma garanaysaa buraaqa socodkiisii tahay. Walaalayaal, markaa keligu markuu noqday ee Jibriil ka haray ee isaga iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala faqashaa maa qashaa wixii daboolay ee saxaaba ama daruur ama wax la yidhaahdaba ama naxariisii rabbiga wuxuu yidhi nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam, attaxiyaatu almubaarakaatu assalawaatu adayibaatu lilaahi, salaamayaalo naxariisayaalo barakayaalo wanaagyaalo lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Muxuu ugu jawaabay marka, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaasa nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, halkaa inagu xusa assalaamu nabadgelya calaynaa korka iyaga haad
وعلى عباد الله إلى يدومي زناد الصالحين أدون كستا حضرة ربي يا النبي محمد وحكو حسيا إن نبت قليها هاتو إلا إلهي سيئا كوركيسا نبت قليها ساري السلام عليك أيها النبي. بالحقيقة وحيتهي مناسبة آد يا آد أوين وآه هبين كنبيين نأغف لك بدن وهبين كأولاك المي ربي أسود ويهي وإلهي وكل عسومي ميل آن وح مخلوقات آه وآن استقع هيني وسنقارن إلهي قارسيي يضو آن هين يعني هل كاسا إلهي جري ميل شرف تشريف إلهي هل كأغو مرتقى هذي أيا رسول كأن هل كا حتى ملك الجبريل وكهري وساحيب كيسي أه ميشا أيا إلهي كم مرتقى هذي رسول كيسي صلوات الله وسلامه عليه. محمد لكيمان وربعين تدلجر قروا ماذا حوينكو حقينك بونت لان أحمد علمي كراش ايا كاقايب قلاح حفلات ايكو قلين جبين ايان ارديدة جامعات بي اس يو اي مقالة قروا واركان واحا ينوفا فاهين ايا وريه انا محمد حسن دلو مدعونك وعيقانك بونتلان احمد علمي عثمان كراش يو قدوميها قلاها وكيلة بونتلان عبد الحكيم محمد احمد دوبة داريد ايا كاقايب قلاي مناسبة ايكو قلين جبين ايان ارديدة مي اي جامعات بي اس يو اي مقالة قروا وقورين وحا مناسبة كهدلي قدوميها جامعات بي اس يو اي مقالة قروا محمود شيخ حامد أني جاو تهرعية قرالك كسب حي حفيز كديم وهايها جود كام عدا وقعد إن أبو حسين لما شروده اللغة بهنا قف قلن كمينية وحن ساعدا لقب لعبه كام عدو إدين أقول سنتهاي إن هذا نتين شهادوين ك هيك كواد كام عدا والله حيرته كل يدها لما يستن هذه يا أيام الكوهم بليانة يا دل يدا دخلن كمين إيسا ما توكل جامعات كستا وحي أطعي أهين مهمة سيدا درتين ما تبي يسوع حي أطعي أهين مهمة وآه من الحصوصا دونه هذه يا أبا المكين الكوهم بليانة يا أدل دخلن كمين إيسا ما أنت هلك أقول أنت بسي أو ككوان لحد الدبار متي وح وح حسوس مدن إن ما أنت أريما جارة أي كدان أريما سو كملة لحد الدبار متي أفر كل يوم كملة قبلها يابنا وح كده حسوس مدن لما بقول يلا أردي وما تهل كان قال كنت من إياه سجاشن يس يلي أردي إلى يهين قبله تاسو حلو مغتا إن جاب كي قبلها يقول شو لحيي وصاحر مي يوم مغتا وهكذا حسوس مدن أدى لما بقول يو أهمارك يلا بنا سديتا يلي حكم له إلى هذا الشقين أيام وأنت كم عدد دقائق أي شقين هلين قدوميها قلها وكيلة بونتلان عبد الحكيم محمد أحمد وبدعريد أي أرد ذا كل الدردار مي إنا يقون توضو أمد وقف عيديان مدعونك حينك بونتلان أحمد علمي عثمان كراش وسوقنا أنا دي مناسبة دن أرد ذا ويكو قلين جبينيسي أي أرد ذا كل رجلي إنا يوضن كوضا كتب عدان يعني أتهريبين الدلال شيشي هاد بالو مهد عنيا وحان أهم بليينيا أرد ذا ما أنت قلين جبينيسي أما قال جبسي آد باروهم بليين يا وحي فرحدي عيران كلاسو غيب كلا من فضلكم هذا غاغنا هذا غاغنا تلك أن اللقب سلا واتفه ليسان إلى هاي خير هاي دسيو وأنه فرحد يمالين وين مانتا يرهيرين وحن اللقب سلا إن قودهان خير بدلان قارهان شام عدة بي اس يو محمد حسن ورباهين تدلجر قروي حالك وركاس أكلا سعطان ورباهين تدلجر قروا وحاوديار قروضان أخبارات كي عالمك حسيقها تقدر حيسيسا كافي هوسبيتال.
waa isbitaal casri ah oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhaweynta ee isbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyay soo dhaweynta macaamiisha. Kaafi Hospital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaan dawooyinka kuwaasi oo lagu keydiyay meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ee Kaafi Hospital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh, sidoo kalena waxaan meesha ka maqneyn qalab casri ah kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalans ama baabuurka gargaarka degdega ah kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale tayo leh khibradoodu sarreyso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hospital. Ballanteenu waa Kaafi Hospital, wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran. Dawladda Itoobiya ayaa sheegtay in dib eegis lagu sameynayo waaxda maamusha duulimaadyada hawada. Warbixintan waxaa inoo eegaysa Hodan Sulub Diini. Kadib markii warbixin horraca laga soo saaray diyaaraddii burburtay ee ay lahayd shirkadda Itoobiyan Airline, dawladda Itoobiya ayaa gaartay laba go'aan. Arrinta koowaad waa in dib eegis lagu sameeyo waaxda maamusha duulimaadyada. Arrinta labaad waa in diyaaradda nooceedu yahay Boeing 737 Megasite loo ogolaan hawada. Tan iyo inta si rasmi ah wax looga qabanayo qalabka lagu xakameynayo diyaaradda. Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Boosaaso. Daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naga intaas. Cid uu sheegay waxa ay ka daalacan kartaa barta aan internetka ku leenahay Facebook, YouTube-ka iyo Twitter-ka. Intaan warka xiga ku kulmi doona waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadiino.